madaxweynaha Soomaaliya shabaabkii iyo isagu way isku noqdeen saacadii ugu dambeeyay way wada hadleen shabaabka awal 50 milyan oo dollar baa loo sheegay waa tii ay diidanayeen waxaa macnaheey ay yiraahdeen saaxiib haddii dib noo soo wacatay 100 milyan oo dollar ayaan ku heshiin karnaa 100 milyan oo dollar hadda gacanta naga saartid waxa weeye ee cashuurta dulsaarka ah xawaaladaha dadka aad dusha ka saareysid adigana dhinaca ka qaado waana noo sii kala baraysaa annagana dhinaceen xawaalada waa ka qaadanaynaa inahaasi markay joogto waxaad moodaa shacabka Soomaaliyeed in loo heshiiyey oo labada dhanba laga tumaayo dowladda Xasan iyo shabaabba inay u heshiiyeen hadda oo laba cashuurood dusha laga saarayo boqolkii dollar ee macnihii hooyada Soomaaliyeed loo diro in 5 dollar laga qaadanayo xawaaladda marka laga reebo haddana markaas kadib la kaslislasi kala goosanayo walaalayaal xisaabta meeshaas ay maraysaa boqolkii milyan oo dollar waa loo shubay ururka Al-Shabaab Xasan Sheekh Maxamuud baa u shubay ilaahay baan idinku dhaarinay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu idin dhahay shabaab lama salaami karo looma xukun tagi karo lalama hadli karo guri lagama kirayn karo lalama mucaamili karo hadda ma fahmaysaa inta 7 maalmood aysan dhammaanin oo shabaabka u qabteen shacabka inay kala baxaan lacagtooda kaashka ah 100 milyan bay qaateen Xasan baa u shubay saacadii ugu dambeeyay heshiiska intaas kaliya maahan waxay dalbadeen 3 degmo in loo faarujiyo shabaabka 3 degmo waxay dhayn annagu sida Villa Soomaaliya xarumahaaga dowladda xamar ay u fadhido oo kala annaguna ay noo tahay meeshaan xafiisyo waaweyn baa noogu yaala waa degmada Aadan Yabaal waa Abgaal baa iska leh degmada Galcad Abgaal baa iska leh iyo Misagawaa markayse macnaheey intaas aan loo baneyay dhahayn waana uu ka aqbalay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ummada Soomaaliyeeday hadii aanu been sheegayno ciidamadii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud degmooyinkaasi qayb ka mid ah ma ka soo baxeen mise kama soo bixin saacadii ugu dambeeyay sheegade waxaanu waa itus oo itaabsi ma ka soo baxeen mise kama soo bixin ma jirtaa sabab looga soo bixi karo haddaan heshiiskaasi dhicin oo heshiiskaasna aan horaan idin kugu sheegnay isagoon idaacadba aan ogeyn oo aan annaga maalmo kor idin la wadaagnay ay isku khilaafeen Xasan iyo Shabaab marka haddii deegaanada hadda aan sheegay wax ka mid ah dowladda Soomaaliya ciidamadooda iyagoon xabadna lagu ridin aanay ka soo bixin waa beenta idhaha ma jirta idhaha ilaan ma ogtahay been loo waxaa la yiri nin maqan iyo nin mootan buu marqaati ka dhigtaa marka sidaa awgeed mar kalena Soomaalidu waxay tiraahdaa runta lama rumaysana lagama rumaystana looma sheegi waayo waa la sheegaa runta mar walba waayo haddaa run low tahay sadiiqiintaad ka mid tahay ambiyada maalinta qiyaamaha ah nebiyada ayaad la meel istaagaysaa iyo shuhadada marka sidaasi awgeed ma ka soo baxeen muxuu yidhi Misagawaa laga soo yaaciyey waxaa sidaa yiri Axmed Maxamed waa yahay yaa kale igu beeninaya yaa kale aniga waxaan dhahay heshiiska 3 meelood bay dalbadeen Xasan uu aqbalay 100 milyan gacanta laga saaray shabaab si Xasan iyo isaga ay wada shaqeeystaan oo shacabka Soomaaliyeed dhiigooda labada dhinacba looga jaqo waayahay ma ka soo baxeen deegaanada aan sheegayo qayb ka mid ah mise kama soo bixin shacabka Soomaaliyeed oo xogogaalka ahow kulli macnaheey dad meeshaas u dhashay joogaana way jiraan ciidamada qaar way ku jiraan oo daacada runta sheegaya oo macnaheey waalidiin run sheegaya waxa weeye ma ka soo baxeen ciidamada dawladda ah qayb ka mid ah meeshaas hadda aan tilmaamay mise kama soo bixin adinka ayaa inoo sheegay adinka nagu beeninaya marka Xasan imisa shabaab waa salaantay daraadeed dadka uu dilay masaakiinta imisa hantida dadka dhiigooda lagu banaystay iyo maalkooda shabaab ay xiriir la lahaayeen shabaab ay tageen shabaab ay xukun tageen shabaabka villada ay fadhiyaan anaa runta kuu sheegaya sirdoonka ay fadhiyaan dowladda ay fadhiyaan saraakiisha iyo wasiiradu waa Al-Shabaab kala bar oo bar yaan been lagu sheegin qodobka macnihii shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskoodii oo dhamaaday oo shacabka Soomaaliyeed loo heshiiyey waa fahamtay qodobka ugu dambeeya marka dowladda Jabuuti warkaan uu culus yahay dafiri
اسماعيل عبد القادر محمد وحير استاذ ورك اتسوقد بسوقد بسابه وور حقيقه كسليسن جزاك الله خير الهي باكو ماتن وركان وحلوسي ارنك جيبوتي دوله جيبوتي مانتي وسير كده ارمها دبدا دواقي وحو يري اثيوبيا بد بانو سينينا سي مدح بنانيده سومالي ان او الىالينو اسلام مركاسنا يعني عليس كان وجد جنا الصوماليا إثيوبيا الصومالي أنا معني أي أرنتو خاص وجدكتو هذا اللي كان وجد كسوام حي وعي جيبوتي ما حد يكو بتصيني سا إثيوبيا مسهران بيوصي سي بدأ يصيني سا ونوعي صوماليا مرقاتيب سو كمتهين إن هل بليان إيه تشرشر دكت جيبوتي الدورة لو يقانو معني إثيوبيا إن أي أوكريسان تهي أو بضي حدي ده أي كلاسو دكتو مرقاتيب مكتهين ميسا كمتهين مركا إثيوبيا ميال أي وحكو لسو دكتو جيبوتي ما هده يسين أيسا ميسا هرام بي أسيسي هرام بي أسيسي أوكي سيسمد هذا الشيء اللي سواه محي بضع عص مال أي كجشو أكسس إذا ما دودوا أي كلام بان سينا يا مكولة هاي هاي مايا ساقه وحيرس دجية أنا جاب بض سين الهينة توبيانكا محي جيبوتي وسينا يسير سمالي مجرو وحباك اللي جبينا أنا أدرن تكون شيء جاي محي جيبوتي سير راعي سي وضع هذا الك إثيوبيا يا جيبوتينا بدا عن كوسينينو شينا هالوغو قبانايا شرك اي راعيين مرك ليو عشر كاو ادقيا انا معني يري يري واي الهي وقفه وحوغينا عذابي رب العالمين واي إثيوبيا وسير كذا أرماها الدبدة شلي حالة ده مدة جي مس مدة جنين ها لو قبت الإحسان مكو هذا الشيء مسكو ما هادلين ها جيم كيو سكاوس بحني يا تليها سردونكا ودنكا مرايكنكا مردح ناسا مقدشة مي مادي إيربوركا مكولاكول مي حسن شيخ محمود محال لو شيخ حسن والله عنا انتي مركاس قياس طليها سيردونكا يونايتد ستيت سوبر باور انو حمر كسو دقو إيربوركا انو صور دافين مدحوينا إيربوركا وكولاكول مو وماشا سيكلابتو مسألة نين سبب دولة شينها ايه وحي دلبطي إن صلديق لقسيه صوماليا ملتري شينها يا مرايكن كماشي كلا جوجان ودوكتها شينه ماشو صقلان روش باصقلا يبدأ بريكس بيسليين هل سوقي لي حسن شيخ محمود مرو معني أوتشن شيرس هذا شينها صلديق إنه سيود دمعي ورقت كلية الله ما صادرين توصل لوجي مهدي وات ما قنت هاي بالي نيو مسين كنيت نو شينها صلي قال لي سي صوماليا مربع على مدى شينا حتى ميلا لو غوغوي سفيرك معني ميلا كقد بدينا في صومالي واد اركتين مريكا ما اوغلين حسن ما دام تاسي لو ديدي شيني وحي لا هدلين اسماعيل عمر قيلي جيبوتي ويدقيين سيدا مرايكا يدقيين وكان كاميرون مال انتي كحرين حقيها الرماه الدفاع مرايكا وكان ايان دحلاصة جيبوتي كسو الدقاي حسن شيخ محمود اللعنانتي قيل لنا اللي قوي روريا ماركا يسمعني كاميرون انا جاجوسا الشينيسكا كفر مقال هذا سو ما هين اوكي قيل لواتي الربي هدي كرسي او قطر قالوا انو الشينا معني بدباديو ايران ادي وقوي كوريا ادي مالها سي أدم فاهم إيسا سير رير يروب أوغا بحصده
qodobkaasi waa fahamtay. Shiinihi marka maxay sameeyeen geelay la hadleen, geelay waxay ku dhaheen qandaraasaan ku siinaynaa, maxay tahay niyow adaa furfuran wadamada Afrikana, macnaha inta Faransiiska ku hadasha waa dhowr iyo labaatan dal, qaaradda Afrika oo konton iyo dhowr dal ah, inta Faransiiska ku hadasha noo soo shukaami iyo inta aan ku hadlinba, geele marka budget weyn baa la siiyey, Shiinaha siiyey lacaguna qaataa, macnaha Afrika siduu Shiina u qabsan lahaa geelow miy ahaa Soomaaliya idaji waay marka sidaad igu dejin lahayd idaji. Qodobkaas waa fahamta Soomaali. Shiineeska si saldhig loogu helo marka casharka aad u fiiri, ciidamada Masarna keenistooda geela ka shaqeeyey oo Xasan geela u taliya, Masar joogisteeda Soomaaliya iyo Itoobiya, macnihii arinta Soomaaliya in aysan demin oo markaysa Itoobiya luuqadda adag shalay ay ku hadashay, luuqadda jilicsan ay ku hadashay, masaarida ciidamadii tirada badnaa ee imaan la hadday yimaadaan Muqdisho kaliya inaysan ku hakanin, ama dhulka hawiye kaliya inaysan ku hakanin, oo ay soo gaaraan dhulkan digil aw mirifle iyo daaroodka dalka oo dhan uu isku qasmo. Soorta marka la karinayo maagta xurbin ayaa lagu walaaqaa, xurbin ahaanu u walaaqaya, macnaha istaabalka oo dhan baa dhibaya. Geele marka isagu istaabalka dan uguma jirtay inay baasha wada qaraxday u rabaa Soomaahan. Sidaasi awgeed Shiina lagu qabanayaa buu yiri. Marka bad baan siinaynaa Itoobiya si Soomaaliya madax banaanideedu ay u nabad gasho, Itoobiya annagaa meelaynaynaa ciidamadeenu badda cas, ciidamada Itoobiya badda cas baan wax ka siinaynaa, waa beenti. Ujeedka loo socdaa waxaa weeye Shiinaha ayaan Itoobiya iyo Jabuuti way wada baxayaan, Shiinahay ku soo wada hadlayaana lagu yiri. Maxaa Itoobiya iyo Jabuuti addis ababa kuma wada hadli karaan miya? Itoobiya Jabuuti, Jabuuti kuma wada hadli karaan miya? Wada hadalka Shiinaha badda aanu siinayno Jabuuti iyo inaynan siinaynin Shiinahan ku soo wada hadlaynaa annaga Itoobiya. Ujeedadu ma taqaanaa? Marka meesha ay tagaan waxaa la dhihi rabaa Itoobiya miya ahaa. Dhegayso adiga haye, Masar soo kama cabaadin, haa Masar meesha waa ka saaraynaa, booskeeda Shiinahan ku bedelaynaa. Geela ma shaqaystay mise ma shaqaysan markaas? Itoobiya yay diidan tahay Masar inay Soomaaliya timaado? Itoobiya Shiina ma diidan tahay? Maya, wax kama qabto. Maxaa yeelay Itoobiya iyadaaba dalbatayba BRICS inay ku biidho kabiishi. Ma fahamta mise ma fahmin? Nimayow kola isbagbalay inaan hadla waa ku qasbanay ii dulqaata.